sodo waa warka galabnimo aclan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarka beelka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo ahad ah qodobba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah banaanba xoogan oo gelgelin magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne isla markaasina looga cabanayo dowladda federaalka soomaaliya dad aad u fara badan oo u badan haween oo cabasho ka ah dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina canshuur dhiibi jiray ayaa ganacsigooda gebi ahaanba la burburiyey dad u badan haween iyo dhalinyaro rag ah ayaa maanta waxa ay banaanba cabasho ahay ka dhigeen dhabarka dambe ee saldhigga booliiska degmada xamarweyne kuwaasi oo ka cabanayay in goobaha ganacsi ay lahaayeen la burburiyey islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya ay dhibaato xoogan u geysatay banaanbaxayaasha qaarkood ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhanahay dowladda federaalka soomaaliya iyaga oo sheegay in goobahooda ganacsi oo nolol maalmeedka qoyskooda ku maareyn jireen in si bareer ah loo burburiyey islamarkaasina dhulka lala simay qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in goobaha laga burburiyey ay kiro ka bixin jireen sidoo kalena dowladda ay siin jireen canshuurta ay ka qaado magaalada muqdisho hase yeeshee loogu bedelay in goobahooda ganacsiga la burburiyey islamarkaasina dhulka lala simo oo iminka ay meel cidlo ahay taagan yihiin guddoomiyaha degmada xamarweyne cabdiqaadir maxamed cabdiqaadir oo ku soo baxay rabshadaha ka dhashay banaanbaxa ayaa sheegay in dadka ku ganacsada goobaha la burburiyey ay ka soo cawdeen shacabka degmada xamarweyne kadib markii ay waayeen waddo ay maraan waxa uu ugu baaqay ganacsatada wadatada ahi ee banaanbaxa sameeyey inay tagaan xarunta maamulka degmada si ay uga wada hadlaan xalka ugu habboon oo aan ahayn inay waddada ku ganacsadaan si kastaba ha ahaatee banaanbaxani oo rabshado watay ayaa ka dhacay xamarweyne islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya looga cabanayey annaga canshuur ayaan dhiibnaa ilmahayna ayaan ku biilanaa hal maalin canshuur la-aan maana deganayn islamarkaasina meel noo badashaan ma jirto oo dhulka ayaa la sinteen ganacsigaynii dowladda soomaaliya ha dhacdo canshuur ayay naga qaataa oo waxbana nooma qabanayso ayay ku cabanayeen dhinaca kale arrin naxdin leh gabar shan sano jir ahi oo mar kale lagu qufsaday magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey wararka laga helayo degmada kaaraan ee gobolka banaadir ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ama xalayba ay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan kadib markii kufsi loo geystay gabar yar oo shan jir ahi islamarkaasina ummadda soomaaliyeed aad u argagaxeen ninkani falka lagu eedeeyey oo baxsaday ayaa la sheegayaa inuu xaafadda degan yahay ama uu deganaa islamarkaasina uu gabadha yar qabsaday kadibna uu faraxumeeyey kadibna meesha iskaga baxsaday gabadha yar oo ay haatan liidato xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa la geeyey isbitaalka digfeer sida ay sheegeen xubno ka mid ahay qoyskeeda dhibbanaha ah islamarkaasina waxaa warbaahinta la hadlay aabihii dhalay iyo eedda meeshaasi joogtay sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in baaritaano caafimaad oo lagu sameeyey kadib natiijada lagu ogaaday in gabadhaasi la kufsaday la faraxumeeyey qoyska ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya ugu baaqay inay cadaalad helaan si maxkamad loo soo taago ninka geystay falkaasi arxandarada ahani aadna loo garanayo kiiskan oo ay dad badani yaab ku noqotay ayaa waxaa si aad ah looga hadal hayaa magaalada caasimada ee muqdisho iyo baraha bulshada oo ay dadweynaha ku wada xiriiraan waa kufsigii labaad oo ilmo yar loogu geysto toddobaadyo gudahooda caasimada soomaaliya waxaana ahayd dhowaan markii wiil yar kufsi loogu geystay degmada shangaani muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanaya dhacdooyinka kufsiga ee soomaaliya waxaana ay arrimahani ay dhacayaan iyada oo ay weli taagan tahay dhacdadii marxuumad xamdi maxamed faarax oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada muqdisho kadibna dabaq laga soo tuuray si kastaba ha ahaatee waalidiintii oo soo hadlay ayaa waxa ay dalbanayaan in cadaalad la horkeeno maadaama ninka ay garanayaan ninka markii uu baxsaday waxaa meesha ka waday ayaa layidhi gabar walaashiis ah islamarkaasina magaalada muqdisho gees ka geysay si kastaba ha ahaatee booliska weli wax tilaabo ah ma qaadin hase ahaatee saacadaha soo socda ayaa waxaa laga yaabaa in lasoo qabto ugu yaraan gabadhii walaashiis ahayd ee ninkaasi ka bixisay guriga dhinaca kale shaqadii garoonka diyaaradaha muqdisho oo dib u bilowday waxaa saaka dib u bilowday shaqadii garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho kadib markii shalay diyaarad xamuul ahay ay ku burburtay agagaarka ranweyga diyaaradaha kusoo degaan taasoo keentay in diyaaradihii shalay imaan lahaa ay soo degi waayaan islamarkaasina hakad uu galay diyaaradihii caalamiga ahaa ee garoonka kasoo degayay ayaa saaka duulimaad ku yimid muqdisho sidoo kalena diyaaradihii gudaha ayaa caadi u shaqo bilaabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegtay in shaqada garoonka ay caadi kusoo noqotay islamarkaasi diyaaraddii shalay ku burburtay qaybta ranweyga garoonka laga qaaday burburkeeda diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho ayaa laga lahaa dalkaasi kenya waxa ayna xamuul u siday magaalada beledweyne diyaaradda oo ka duushay muqdisho ayaa deg deg u soo laabatay kadib markii ay cillad ku timid
xog xasaasiya xildhibaano aad u fara badan oo saf ugu jira in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha cusub iyo ujeedka keentay in ay fayl dheer u galaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa saf u galay aragtida iyo la kulanka ra-iisul wasaaraha u magacaaban ee aan weli helin codka kalsoonida golaha shacabka injineer Maxamed Xuseen Roble, isla markaasina qaarkood ay dana waaweyn ka leeyihiin sida aan wararka ku helaynay xildhibaanada qaarkood oo u tagayay halkaasi, kuwa kalena la kulankaasi saf ugu jira ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa la sheegaya in ay yihiin kuwa damac weyn ugu jiro in ay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub. Xildhibaanada qaarkood ayaa u muujiyay ra-iisul wasaaraha cusub taageero iyo garab istaag, waxa ayna taa beddelkeeda u dhiibayeen fariin ah in fiiro gaare u yeesho kuna daro golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabi doono mar uun wasiir hala yidhaahdo. Waxaa sidaasoo kala jira xildhibaano aaminsan in ra-iisul wasaaraha cusub uusan awood badan iyo saameyn muuqdaba ku lahayn magacaabista golaha wasiirada, waxa ayna taa beddelkeeda u tageen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyagoo ka codsanaya in wasiirada lagu daro golaha wasiirada cusub ee la filayo in ra-iisul wasaare Roble uu soo magacaabo marka uu kalsoonida ka helo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ayaa u badnaan doonta wasiirada hadda shaqeeya marka laga reebo in xilalkooda weyn doonaan wasiiradii saaxiibada dhow la ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isla markaasina qaarkood dan iyo xaajaba ka lahayn maadaama markii Khayre la riday tan iyo markii Khayre la ridayne iska wareegayay adduunka intiisa kale. Dhinaca kale, xog xasaasiya goorme ayaa codka kalsoonida loo qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub lana horgeynaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida u siiyaan una guda galaan waajibaadkooda saaran. Ila lagu kalsoon yahay oo heshay calansida media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu beri horgeyn doono ra-iisul wasaaraha cusub golaha shacabka, waxaana ajandaha kulanka uu yahay kalsooni siinta wasiirka koowaad ee xukuumadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka ka dalban doona inay codka siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee haatan magacaaban saddexda cisho. Maxamed Xuseen Roble oo xalay fariintiisii ugu horreysay soo duubay ayaa golaha shacabka ugu dalbaday inay codka siiyaan si uu u guda galo shaqada hortaalla. Sidoo kale wuxuu xalay la kulmay guddoonka golaha shacabka iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka, qorshaha doorashada, wada shaqaynta xeerdejinta iyo fulinta. Roble waa ra-iisul wasaarihii labaad ee uu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii la riday mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa hor yaala shaqooyin adag isaga oo ugu horreyn ku dhawaaqi doona liiska golihiisa wasiirada maadaama ay dhacday xukuumaddii ka horreysay. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen Agaasime Koofi iyo madaxweyne Dani? Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay maanta ku qaabilay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale maamulka Puntland, gaar ahaan dardargelinta howlaha hay-adda ee xafiiska magaalada Garoowe. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland Cabdullaahi Cismaan Fu'aad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiinta saameynta ballaaran ku leh gudaha dalka Soomaaliya.